ururka Taliban oo markii ugu horeysay caawa qabtay shir jaraa'id oo toos ah ayaa ku dhawaaqay in dalka Afghanistan ay ka dhisi doonaan dawlad salbalaaran loona wada dhan yahay oo ku shaqeyn doonta shariicada Islaamka iyagoo sheegay inay hadda socdaan wada xaajoodyo la xiriira qaabka dawladdaasi loo soo dhisi doono kadibna si degdeg ah loo shaacin doono marka la dhammaystiro dhismaha dawladda cusub afayeen u hadlay ururka Taliban oo shir jaraa'id qabtay ayaa sidoo kale sheegay in dawladda cusub ee ururkoodu uu soo dhisayaa ay noqon doonto mid si cadaalad ah ugu wada adeegta qaybaha kala duwan ee bulshada reer Afghanistan isla markaana ay caalamka ula macaamili doonaan si madax bannaan oo macquul ah isagoo caddeeyay in dowladoodu aanay ogolaan doonin in kooxo shisheeye iyo dagaalyahanno ajaanibi ay ka samaysmeen gudaha dalka Afghanistan kadibna ay ku kacaan falal waxyeelo kuwa dalalka jaarka iyo waddamada kale ee caalamka afayeenkan oo hadlay Taliban ayaa sidoo kale caddeeyay inay doonayaan in aanay wax dhibaato dhex marin dowladda cusub ee loo dhisayo Afghanistan iyo dalalka kale ee dunida balse ay urur ahaan xaq u leeyihiin inay soo dhisaan dowlad waafaqsan qiyamka iyo mabaadida diinta Islaamka maadaama uu dal kasta oo caalamka uu xaq u leeyahay inuu samaysto xeerar iyo shuruuc waafaqsan dhaqanka iyo xornimada ay aaminsan yihiin si taas la midana ay reer Afghanistan xaq u leeyihiin inay iyaguna yeeshaan dowlad ku dhisan dhaqanka wanaagsan ee Islaamka ururka Taliban ayaa sidoo kale shirkooda jaraa'id ku sheegay in dumarku ay qayb muhiima ka yihiin bulshada reer Afghanistan ayna yeelan doonaan dhammaanba xuquuqaha ay shareecada Islaamku xaqa u siiso iyadoo aanay jirin wax laga duusiyaya sidoo kalena waxay ballan qaadeen inaanay dowladda cusub ee Afghanistan ku dhaqmi doonin midab kala sooc iyo ficilo kala saraysan iyo bulshada ay mas-uulka ka yihiin cid walbana ay heli doonto xaqa ay leedahay ee ku cad shareecada Islaamka waxaa kaloo afayeenka Taliban uu caddeeyay in dowladda ay dhisi doonaan ay tixgelin doonto madax bannaanida saxaafadda ilaalinta xuquuqal insaanka una ogolaan doonto in warbaahintu ay si xor ah u shaqayn doonto guud ahaanba dalka Afghanistan balse aan la ogolaan doonin wixii ka hor imanaya ama lid ku ah qiyamka toosan iyo shareecada Islaamka iyo danaha qaranka Afghanistan waxaana ururkan Taliban uu caddeeyay in ku dhaqanka Islaamku uu muhiimadda ugu sarreysa ugu jira ururkooda wax kasta oo shareecada kasoo horjeedana aan lagaga dhaqmi doonin guud ahaanba dalka Afghanistan geesta kale ku-xigeenka guddoomiyaha guud ee ururka Taliban ahna madaxa xafiiska siyaasadda ee ururkaasi ku leeyahay magaalada Dooxa ee dalka Gadar Mulla Abdallah oo muddo 20 sano ah mustaafir isugu maqnaa dalkaasi ayaa maanta soo gaaray gudaha waddanka Afghanistan isagoo hogaaminaya wafdi ballaadhan oo isugu jira saraakiil iyo siyaasiin waxaana la filayaa inuu qayb ka noqon doono wada xaajoodyada la xidhiidha dhismaha dowladda cusub ee yeelanaysa dalka Afghanistan qoonmaal islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber